وقاش واحد قاتان مشهر كي قاتا هو $100 $100 رمانتا وقرانا يسان قيمها ويهاي وحقويو أبو يوسف شاعر وكمدا باهدا هالابورك الصومالي دو ورفديانك كلها اللي مقالا ده هرقيسة ايا واحوكا اللي ديباتوين دينا عم مشاركة كايستا عقاش الصومالي لان وو تلمامين الدور وين كقاتا نبت قليدة دالكا يير نبت كنو راشاها شعبك الصومالي لان وعانو باق قدري حكومة ده الصومالي لان قارحان وزارة ده هرمها قدها يماليا ده ايا سودو كلا قلها وكلا ده الصومالي لان يهورتا لميساني السندات كلابادا كون يلبي يلباتن عقاشا هول بضن باكو نعدا had iyo habeen way shaqeeyaan xogagaal baan u ahay anigu caaqilmayhi walaa dad badan way garanayaan laakiin waxaan arkay arin aan munaasib ahayn ama mararka qaar waxyaabo aanay u qalmin oo cuqaasha maanta haysata arintaasi waxa weeye mushaharka cuqaashu waxay qaataan mushaharka ay qaataan waa $100 $100 rmaanta waa garanaysaan qiimaha uu yahay iyo wuxuu gooyo xilligii ciqaal baan filayaa in intaa loo qoray dib looma eegin waana markay noqoto nabadgelyada markay noqoto bulshada markay noqoto waxyaabo badan cuqaashu waa lafdhabar marka laga yimaado awoodda dawliga ah iyo xafiisyadii maxkamadaha iyaga iyo culimmadu waa qolyahaas kale soo labeeyay bulshada kala saare ee kala gura marka waa ogtiino golaha baarlamaanka waxa la hor keenay miisaaniyaddii dalka weli doodeedii iyo lafargurkeedii baa socda wasiirka maaliyadda wuxuu sheegay inay ciidamada u kordhiyeen 120 waxaan odhan lahaa waxa iyaguna mudnaan leh cuqaasha in loo kordhiyo mushaharka oo nimanka hadh iyo habeen aan nasanaynin ee hadduu saa gurigiisii jiifso laba reeroo ishaysta ama qoys ishaysta ama dad naba rays yeelay intaa maxkamad iyo xafiis buu taagan yahay iyo dad u kala gurayo marka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay hoos tagaan labada wasaaradoodba waxaan ka codsanayaa in arrintaa cuqaasha hoos loo eego oo mushaharka loo kordhiyo golaha baarlamaanka iyagana waxaan ka codsanayaa lafagurka ay miisaaniyadda ku hayaan inay qodobka ku soo daraan anigu walow aanan caaqil ahayn haddana cuqaasha waxaan iska soo galaa dhinaca dhaqanka waxaa kalaan iska soo galaa baarlamaanka oo aanu ahay la taliyaha afka iyo dhaqanka ayay arrintii dhaqanka soo galaysa arrintan cuqaashu halkaana waan iska soo galaa marka anigu waxyaabaha badan eegaya cid aan maanta dhaliilayo iyo cid aan eedaynayo iyo cid arrintan ku eedaysan midna ima kama tilmaamayo laakiin waxaan leeyahay waa arrin laga gaabiyayo waqti horey ahayd in wax laga qabto waxaa kaloo iyagana muhiima oo iyagana u baahan in la eego runtii macallimiinta dalka iyagana hawshay hayaan ee bulshada u hayaan iyo qadarka soo galaa isma laha laakiin maanta anigu ta aan u kaalmooday ama aan doonayo inaan ka hadlaa waa taa cuqaasha codsigaygaas wuxuu ku socdaa labada wasaaradood maaliyadda iyo arrimaha gudaha waxaa kaloo ku socdaa baarlamaanka guddidiisa dhaqaalaha ee iminka miisaaniyadda gacanta ku haya inay arrintaa hoos u eegaan lafaguraan ku daraan doodaha ay soo celinayaan cuqaasha laftoodana waxaan odhan lahaa dee dallad samaysto oo dee cid idii hadasho iyo meel idinku soo hagaaga samaysta ta kale anigu cid allaale cidii soo dirtay ma jirto wallayga taha iyaguna noo hadalay may odhan waana cuqaashu dadkii dhaqanka oo dee waxaan kolleyba qiimeyn karayaa ogahay dad hunguri ku hadlaya inaanay ahayn dee hadday aamuseen oo inaga xishoodee iyagii hadli waayeen dee xilku wuxuu ina farayaa inaynu u hadalno xilka iyo waajibaadku wuxuu ina farayaa inaynu u hadalno una ha war nimankaa shaqadaa culus ayay bulshada u haya dee arrintooda hala eego taasaa hadalka gudaaran yahay markaa xukuumad iyo golo baarlamaan iyo ciddii kale khusaysaba ereygaas baan ku boorinayaa hadalkayguna maanta intaasuu ku kooban yahay oo ku eg yahay saxaafaddana aada iyo aad baan idiin salaamayaa idinka laftiinu kaalin muhima ayaa bulshada ugu jirtaan waxaanan idinkula talin lahaa laftiina idinka iyo baraha bulshadaba
وارن دويدا ولا جت جاية أي حاجة خيرك أي نوشة قيسنا وتذكر حيس سوت شيء ذي أمن جودي وتشرك وذكر شقينا يا أي نو أي نكو أي نكا هول قال له في يوسف كان يلاك تاني ردت كرهادين أي للي بيج كهكو أرن كده إنه وحين خير قبى أنفافنا أنت عشان كسوق قبل قبل لها والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إبراهيم شكر سي بي تي في أرجيزا هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سي ادو شبطو اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرغيس اما حدق 2 ابر 2 افرغيس استعمال شبكه دوغو بلارن جيجي سوماليلاند